بسم الله الرحمن الرحيم دوا يا كسو لو دا ايرو تي في اد باني سلام الى ميرلو باد جوكتم بالو ولاكسن ما انت وحانو كان لنا برنامج كي غودرو كي سياسات غودرو سياسات اي جيس افريكا وحانو كور استاغينا لول بلارسيغا بلارن اي اورمودا اي ودو iyo sheegashada ay sheegayso dhulka Soomaalida qayb ka mid ah ee waxa maanta ilaaj qaada dhigaya Abrone Suufi Abrone Suufi Abrone kusoo dhaw Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh galab wanaagsan idilkii meelas joogtaan aad iyo aad baan martu salaamina sidaado kale bulshada nagu xiran ee qiimaha badan leh waliba runtii aad noo dhiirigeliyay inaan barnaamijyadeena si wadana way ku maatan yihiin waan dhawaa waatahay maxaa keenay xilligan inay orobada ku dhirato dhulka Soomaalida inay dhaahdo an hayaas kale anaga ka soo jeedo xilligan la joogo bismillaah waa su'aal muhiim ah oo runtii oo aanu in badan dad badan oo Soomaaliyeedna ay la anfarirsan yihiin sida qaalibka ah qoomiyadda orobada iyo barnaamijkeena wuxuu ku qotamaa iyo dhul ballaarsiga orobada iyo dhawaanaanta Soomaalida Soomaalida oo ka dhawaan waxa lagu wado muddadan yani ila hadda qarniga ugu dambeeyay baa u banaadeen qoomiyadda oromada sida la socoto waa qoomiyad damaaci ah taariikh yar hadaan ka hadlo Soomaalida iyo Abasiiniinta markay isdilayeen 1500 dadka oromada maanta deed lagu sheegay tirada inta leeg waxay ahaayeen dad ku naban deegaan liyaado Bali koonfurteed ay deganaayeen oromada waxay ahayd birmageedo dad aan la dilin oo aan la dagaalamin ayay ahaayeen Soomaalidu waxay afarta markay islaanayaan iyo xanka wada Soomaalida iyo Abasiiniinta dadka oromada dhulka maba aysan joogin laakiin nafwaagi iyo dibti dhacay ee Soomaalida iyo Abasiiniinta dhibaatooyinka ku dhacday ayay ka faa'iideystay weena soo fufeen barigaana gaala ayaa loo runjilay waxa niman fardafuul ah marka ideology ay ku dagaalamayeen ma jirin waxa dad dadka laayo oo guryaha guba oo caruurta dooxa oo raga xaniyaha ka gooyay ay ahaan jireen marka waqti kadib dhul fitsiba sameeyeen maadaama ay Soomaalidu iyo Abasiiniinta kala dhex galeen marka dhulkii Abasiiniinta la qaybo badan oo maanta gobolka walla loo yaqaan ayay qabsadeen dhulka Soomaalidana ku soo fideen oo adii sabab intay yimaadeen ayaa maanta di halkay marayaan waa adiga arkaya marka qoomiyadani waa qoomiyad fida waa qoomiyad liqda qoomiyadaha waxay liqeen 12 qoomiyadood oo Itoobiyaan ah oo intooda bolo kooshiin ah iyo dad Soomaali oo 12 million ee afka oromada ku hadla ayaa jira dadkaan way liqeen waxayna ku liqeen waa system la yiraahdo oromuma ayaa hadda socda ama oromiya waxaana gundhigu ah 4 rukun rukun waxaa la yiraahdaa gudafayda rukunna waxaa la yiraahdaa madeja rukunna waxaa la yiraahdaa gabaro rukunna waxaa la yiraahdaa mogozila 4 rukun waa kuwa dadka lagu waa mid dadka lagu oromeyo mid dadka adoption lagu sameeyo mid dad xoogga lagu qabsado iyo mid dad xeerka lagu oromeyo marka haddii aan marka kusoo dhawaado xoogga hadda marka sheegashadan wuxuu soo baxay kadib burburkii dawladda weynaad ee Soomaaliya xasuusnaa oromaduna waxa maanta heerka ay joogto soo gaarsiiyay waa Soomaali afkooga Soomaaliya lagu qoray oo hadda kor baan ka hadalnay oo ragii qoray waxa kamid ah professor Salaaban Axmed Guuleed madaxweynihii hore ee Camuud University kamid ahaa idaacadaha ugu horeysay af oromo ku hadasha Soomaaliya laga hadlay labada gabdhood ugu horeeyay ee af oromo ku heesana waxay ahaayeen Allaah u naxariistay Faadumo Qaasin Hilowle iyo Hibo Nuuro marka afkoogii Soomaaliya lagu sameeyay ciidamadii dadkii loo bixiyay Soomaali abo dadkii loo bixiyay dawladdii kacaanka Soomaaliya laga tabantaabinayay wixii oo dhan Soomaaliya lagu dhisay marka maanta abaalkii wuxuu noqday in dhulkii Soomaaliyeed ay shaqtaan oromada marka kuma eko degalka Soomaalida xataa waxay sheeganayaan ilaa Nairobi oo malalaq xilligiisu wuxuu lahaa bandalkaygu xadkaygu wuxuu maraa yaani Nairobi wuu marayaa TBL daba socdaan marka haddaan kusoo dhawaado xilligii TBLF ay timid ayaa dhulka ugu badan ee Soomaaliyeed la oromeeyay TBLF taana qorshahaasi iyo oromada marka joogtay ayaa wada galay 442 gobole oo gobolayga uu 300 oo qoys ka kooban yahay ayaa la oromeeyay magaalooyinka waaweyn ee Dirnaba iyo Nageyle iyo magaalada Liyaado Meeyse iyo magaalooyin fara badan oo hadda Mooyaalo kale oo magaalada strategy oo Soomaaliyeed ah oo dakad qalalan ay ku taalo labada wadano Kenya iyo Ethiopiana dhacda ayaa hadda ilaa maanta dagaalada ka socdo oo reerka beesha Mooyaale beesha garal yiraado iyo nimanka isku hor fadhiyaan oo dagaal baan ka socdo Tigray Oromo waa laba qabiil oo kala duwan waxa keenay inay Tigray waxa keenay Tigray waxa keenay Tigrayga maadaama uu Soomaalidu dhibaato baan u geystay oo Soomaali uu ku duulay Tigrayga cid kaliya markaa hor istaagaysay la dagaalamaysay oromada ahayd
qoramada marka waa lagu sasabay waa lagu sii jeedinay in dhulka Soomaalida la wareegan marka waa qorshe dheer oo soo socday oo ilaa maanta socdo qoramadu waxay leeyihiin dhowr nooc ay u kala baxaan waxaan sheegi doonaa in lead kooga ugu muhiimsan ee jangooyada siyaasadda qoramada ama oromiya runtii waa kuwa aan habeen iyo dhalaar ka fariisan hadaan aragtay Twitter space ka ee social media inta waxay wadaan inay dadka mobilize gareeyaan ama ay abaabulaan oo ay xiraan laba qayb dadku waa in la oromeeyo af Soomaaliga ay ku hadlayaan la dhalan rago magaalooyinka Soomaaliyeed ee maanta ay sheeganayaan waa kuwa ciida ka badan laakiin waa khiyaali ilaa ay dad badan oo Soomaaliya aaminaan in magacda magac oromeeyeen waa gartay loohanaan baad ka hadashay in muddo hadda waxa laga joogaa dawladda dhexe burburka dawladda dhexe ilaa 3 sano lagu joogaa 4 sano ay ku sii socotaa haddii dadka dhowaan yihiin oo sii jeedaan maxay dee oromada dhulka qabsan weyd mar hore run ahaantii qabsashada horta waa labo qabsashadu mid waa inaad istaraatiijiya aad wax ku qabsanayso aad degsato markaad wax qabsanayso waxaad samaysanaysaa istaraatiijiyo 10 sano 20 sano 20 sano in ka badan qorshaha oromada maanta uu degan waxa weeye 2024 baa ku jirnaa 2020 ka inuu degal Soomaaliya jirin ayay qorshaha ugu yahay dhowaanaanta aan ka hadlayno waa taa in Soomaaliga hadii dagaal noqoto oromo Soomaaliga waa la sii qaadnaa oo cid ay wax ka qaadeen ma jirto laakiin Soomaalida sababaha loo qabsanay dhulkooga loo dameeyay waxa weeye systemyada Soomaaliya ka jira oo ah kuwa u nugul damaca oromada iyo cid kasta madaxda Soomaalida sheegata oo aan kala garanaynin wadaniga Soomaaliyeed iyo cid dowlanka ku ah marka nidaamkani wuxuu wax ku qabsanaya waa istaraatiijiyad koow Soomaali lagu dhex abuurtay iyo oromo Soomaali Soomaaliyeeyay ayaa Soomaaliya degan oo lagu dhex abuurtay waxa kale oo jira hadda qorshaha ugu weyn ee wadaan waxa weeye inay beelo Soomaaliyeed oo badan oo inta badan ama la faquuqo ama laga tiro badan yahay inay buuxiyaan oo ay magacda sheegtaan waana soo sheegi doonaa beelaha cidda yihiin waa gartay daawadayaal waxaad naga daawanaysaan waa Airo TV waa barnaamijkeena ee guldaroogii siyaasadeed oo maanta aanu dul istaagnay dhul ballaarsiga oromada iyo dhowaanaanta Soomaalida waa tahay waxaa jirto Soomaali badan oo leh oromanahay maxaa keenay xilligan Soomaali oromo ku faato runtii Soomaalida oromada ku faanayso waxaan ka soo qaadan karnaa nidaamka uu hoggaamiyo Muuse Biixi oo kale Muuse Biixi waa nin jarsko xor ah waa nin cid waliba maanta u gacan haadinayo si loogu badbaadiyo kursiga yar uu haysto waxaan ognahay taariikhda qof mas'uul sheeganayo oo inta kaniisad la geeyay biyo lagu biyo kaniisada lagu shubayo dadka kaniisada markuu lagu shubayo macnaheedu waxa waa kristamo waxa kale oo meesha ku jira hadda waxaan ku jiraa afar qodob baa jira magazila iyo godofeeda iyo madhiije iyo gabaara Soomaan godofeeda lagu sameynayaa systemka ah waa la oromaynayaa marka qofka biyaha marka qofka lagu shubayo waa taxliisha ugu dambeysay yani in la gaaleeyo anagu kuma degdeg karno waa la gaaleeyo ma oran karno laakiin waxa laga bedelay waa baptis biyaha marka madaxa qofka lagu shubo macnaheedu waxa weeye diintu soo galay waxaa intaa u sii dheer cawska lagu shubayo marada cad ee loo xirayo meesha uu fadhiyo ninka hor fadhiya ee astaanta iyo bahalka madaxa ku xiran ee joofka uu wato astaamahaasna waxay sameynayaan in qofkan la bedelay oo laga dhigay qoomiyad kale Soomaad garan marka in uu sheegto wuxuu isleeyahay Soomaalidu cadaw arkaa gaar ahaan reer Awdal iyo reer Qaatum state wuxuu kale cadaw arkaa Soomaali weyn waxa laga dhaleeciyay shacab badan oo asaga raacsan waad aragtay cayid ayaa flagaadada ay isirka Soomaalida ku hayaan marka in ay sheegtaan dadkaasi iyaga waxay u haystaan in loo badbaadin karo kursiga laakiin waxay ilaawsan yihiin gobolada waqooyi inay Soomaaliyeed yihiin ayuu ilaawsan yahay Muuse oo isan oromo iyo cid lamid ah aysan waxba ka qaadi karaynin marka dadku in ay oromo u tallaabaan waxa weeye waa kacalas oo kale hadalkii hadda kor madaxweyne xasan sheekh maxamuud berigii uu joogay maxamed cabdullaahi farmaajo hadal uu yiri baa jira wuxuu yiri haddaad aragtaan buu yiri qof siyaasi ah ama mucaarad ah oo soomaali inta ka cararay etoobiya u tegaya wuxuu ka cararayaa qof kale oo soomaali ah tiiba maanta socoto marka soomaali galan marka dadka soomaalida ee weli magaalada muqdisho dhex inta ka dhex istaageen ayay wixii anagoo oromo ah xaqooqdii magaalada muqdisho aan doonina anagoo weli reer hebel ah oo reer hebel qaaraanka la bixino meel walba saas ay ka leeyihiin soomaali galan marka dadka magangeliya doonka ah ama dadka maxasta ah ma aha waxa anagu aynu ka hadlayna anagu waxaan ka hadlaynaa dadka damacooga ama caalamka la dhicinay weliba ilaa waxaa jira hadda maabab ay samaysteen oo gobolka awdal oo dhan hadda maabkii onomiya ku darsadeen jabuuti way ku darsadeen waaba laga soo sokeeyay onomiya waa laga soo sokeeyay laakiin dee damaca aan ku sheegayo ilaa waxa weeyaan eeg in lagu damco ayaaba ka xun in lagu qabsado soo moogta waa gartay hadda koor waxaan ka hadlay barnaamij badan oo ku saabsan
صومالي دد صومالي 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 مثل هذا بصبي حلفتي يسيروا كوى رونعتي دد بدن او حدا رونتا كادن رونتا دي رونتا كادن وحجلو بوك وقري ام لوسين للادو او انجليزا او تاريخ بدن صومالي كقري موسى يمشي ودقي نواحي هذا وحشي هذا دكتور بدن إن أصل قالا يهين ريفرنس كذا نوان هينا إن قالا كسو جدا مركا هدي دي دي, دي وحويان دي محل رجل بحال عيرين مدايو نين يصير كيس كم تقو تقول نقو كرا موسى غير كاس ما هدول نقول ده أيوة راعدة مركا لوكا وانو سقطوا تاسيس وانا روت الشيء بس هو طالك محافظ لنا روت الشيء تاسيس موسى دو شيء تتا وكو أتكشتو يحقو هذه بوري وهذه والله قعلن آه أوكي أكسي سعنه إن يحكي بين برمشدان يو بين حيسيتا فرا بدل أورما ودك سوغريس أورما مجالد جريد مجاز وأورما وحل ليه يحكي الكريحة يعني قدال وحكي الريحة يصدح صدح كوحد كوح وحل لي هذا ضد كلا الصومالية وهري وجه هذا النج ضد بدن ولا الصومالي ها ضد بدن ولا الصومالية وواحد جل لواد بقول الصنا ودم بيقوم يدا جيس ككسر هذا جسيرة عربتها إندونيسيا سريلانكا باكستان إنديا أنت أودت باكيم أو الصومالية أو قبائل الصومالية كتيرة هذا دل يدل يقان تامر كصومالي أكتو نيكا شرلانكا تشينيس كتيرة تشينيس كو تشينيس كي شرلانكا هي باكستاني إنديا قاب كان عصيب النجوي مدن قال بدل مركب ويد دجين قاس حتى لسيا ويد دجين ويد دجين أو صومالي ولا الصومالية كوا سمركا أنت بدل وين لبدين أود يقوم يدنمو أي كتير سين مجرتو لكن كوا وجد ملا وحاول ينقركو حتى الدوما كرسو عاري بدهن وهذا مركي براوي يا حمر يو مراكيب بدن وكسو عاري حتى ضد السويد الجيي وهذا إسبان كي يمد باتلا لكن قوم يدها شيغانا يا دول كشيغانا يا ان اود وداكتنا هو اوغو حلست بدن وا كوا انت marka qolo waa qolada waa qolada Soomaalinimada la Soomaaliyeey ayaa waxay doonayaan marka isirka Soomaaliga iyo dhabta iyo taariikhda laga hadlo way tagalamaan social media waa ku jirnaa dagaal badan ba socdo dad badan oo Soomaalida maamulub waxa laga xiraa yaani akoonadooda laga xiraa iyagoo dacwooyin aan jirin laga fulin qolo waa qolada qolo waxa weeye istaraatiijiyada siyaasadeed ee geeska Afrika isbedelaysa iyo Ethiopia hadda sii dumeysa oo laan haysato laanta haysato oo ay u gacan haadinayso oo waliba ay in badan ay ku taageerayaan siyaasiyiin biyood ah oo Soomaaliyeed oo runtii nidaamkaas ku xiran sii dumeeya iyo nidaamyo kale waana qoloasna waa qolada labaad qolada saddexaad waxa weeye oo ugu halis badan dawladda ee Imaaraadka Carabta Imaaraadka Carabta oo nidaam ku galay geeska Afrika iyo dhulka Soomaaliyeed inay dakadaheeda iyo qeyraadkeeda iyo saliideeda intaba ay gacan ku dhigto iyadoo adeegsanayso koob dawladda Itoobiya dhaqaalaha ugu badan ayaa ku bixiso Itoobiya hadda la artay sawo burbursan ilaa maanta malaayiin lacag ayay Imaaraadku siiyaan sababtoo ah Imaaraadku dawladda Djibouti iyo Imaaraad wax dhaxmar wada ogeyd DB wal wadi arkaya boosaas waxay ku sameeyayso Kismaayo sidoo kale meel walba inay qabato dabadeedna dadkii Soomaaliyeed waxay ka weeyday intooda badan soo dhaweyn waxay heshay marka dad soo dhaweeya dhaqaale qaata calooshow shaqaysiyaal ah oo umada Soomaaliyeed burburiya dabadeedna kiis waalana hoga kiis lacag la siiyo inta badan siyaasiyiinta Soomaalida way laaluushay yihiin Soomaalida siyaasiyiintooda ama maamul goboleed ha joogaan runtaan u sheegayna ama dawladda ha joogaan si dhab ah oo Soomaalinimo oga mahalli karaan dhibaatada Imaaraadka ee Soomaaliya ku hayso marka saddexda qolo ayaa horta iska kaashaday laakiin shacabka Soomaaliyeed way nool yihiin wayna dareensan yihiin waxna waagirtay in dawadayaal waxa nagala socota waa Aido TV waa barnaamijkeenii guuldarowga siyaasadeed oo aan ku hadlaynay barnaamijka saabsan orayada oo in oromada iyo dhohanaanta Soomaalida macnaha si uga dhagalaayeen Soomaalida in ugu dambeyn su'aasha ugu dambeysa ku waydiinayo in Soomaalida maxaa la gudboon sidee loo joojin karaa macnaha sheekooyinkan iyo dacaydahan socda Soomaalida waxa la gudboon anigu saan isleeyahay runtii dhowr arrimood iyadana kow shacabka Soomaaliyeed oo horta fahma qayba garta taariikhdooda qofka hadduusan taariikhdiisa garanaynin meesha uu taagan yahay iyo meesha uu socdo ma garan karo waa qodob labo shacabka Soomaaliyeed oo u istaaga madaxda Soomaalida sheeganaysa oo dhan aanan kala rabin inay yihiin dad shisheeye u shaqeeya waayo ninka madaxda ku ah ee qalinka kugu dhacaya ee systemka kugu dhacaya ee haddana cadawga u shaqeynaya waa inaad iska qabto macnaha in iska bedelo dadka waa in iska bedelo dhammaan madaxda Soomaalida sheeganaysa sidee ku yimaadeen waan wada ognahay waayo Soomaali waxa la leeyahay nin dhinku dilay harku ma jiido ninka adeerka ama in adeerka ama
madaxda ku ahad qabiilka ku taageerayso ee dhulkaaga iibinaya ee dhulkaaga bixinaya ee cadaw soo jilana u yeerayo waxba ku ma aha marka birri markuu cadaw yimaadana adna adoon baad u noqon cadawgii qodobka waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxa weeyaan soomaalidu dad wadaniyiin ah jira oo weli weedba soomaaliyahan ah oo dalkan iyo deegaankan iyo diinta badbaadin jiray dadka cunaha lahaya qoorta looga maran yahay lugaha looga maran yahay seeta loo xiray dadka waa in la raadiyo soomaaliyahanka yaqaana sharafta iyo dadnimadan iyo dhulkan awowiyaasho dhulkan ay difaacayeen waa in la raadiyo oo aynan ahayn saddexdaa haddaysan jirin dadka soomaalida maalinta maalinlima ahayn waxay isweydiin doonaan waxyaabo badan oo weydaartay daawadayaal barnaamijkeenii maanta intaasan kusoo gabagabaynaynaa waa anigii suxufi abrole oo idin leh intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmayno maalintaa idiin macaanaato